dunida waxay xilliga la tacaalaysaa isbeddelka cimilada oo saameyn weyn ku haya adduunyada oo idil. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha uu ka jiro jahwareerka isbeddelka cimilada, galmudugna waxay xilligan qorshaynaysaa si walba oo ay uga feejignaan karto inay uga feejignaato khataraha ka dhalan kara isbeddelka cimilada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa maanta ka qayb galay shirweynaha arrimaha deegaanka, kaas oo looga hadlayay isbeddelka cimilada Galmudug, waxaana uu Qoorqoor ka digay caqabadaha ka dhalan kara. Bulshada reer Galmudug ayuuna ku dhiirigeliyey ilaalsiga deegaanka. Maanta fursad weyn bay noo tahay inaan kala soo qayb galno wasaaradda bay'ada shirkan ama munaasabadan muhiimka ah oo ay ku soo bandhigtay muhiimadda ay leedahay deegaanka iyo dhowristiisa. Runtii sida wasiir Saciid sheegay, samaynta wasaaradda ama howlgelinta iyo u samaynta ama ka dhigista wasaarad si buuxda u taagan u shaqaynaysa waxay u tahay ahmiyad weyn bay u leedahay Galmudug iyo guud ahaan dalka oo dhan. Dhowrista deegaanka, ma jiro nafle ama noole deegaanka ka maarma ama noolaan kara ama jiri kara iyadoon la dhowrayn ama aanay jirin deegaan dhowrsan, ilaalsan, shuruuc iyo nidaam lagu ilaaliyana leh. Haduuna jirin. Waxaa lagu xadgudbaa deegaanka qaybo noocyo kala duwan. Waa la shitaa oo dad baa dhuxul u isticmaala. Waa la deegaameeyaa oo waxaa loo deegaameeyaa si aan qorshaysnayn ama aan deegaameyn baahi deegaan aan baahi loo qabin. Dadka wax ka raadinaya sida qaldan u isticmaalaya ama dhuxusha la shito soo jaraya ama u dhoofinayaba, waxaan rabnaa in lala tiigsado sharciga, looga gacanta laga qabto, laga badbaadiyo deegaanka. Ilaalinta deegaanka waxay hadda runtii ka leedahay adduunka oo dhan si weyn bay u leedahay, ayaa fiiro gaar ah u leedahay. Meelaha aan sharcigu sida adag uga shaqeynayn baana looga faa'iidaystaa, meel kale oo looga faa'iidaysan karaa ma jirto. Waxaan rabnaa inuu guud ahaan sharcigu shaqeeyo, sareeyo, deegaankana si gaar ah isha loogu hayo. Runtii meelo badan baan ku aragnay iyadoo aanay jirin baahidaas aan soo sheegnay oo isticmaalka qaldanay ku dhacayo. Waxaan rabnaa runtii aan halka aan ka ammaano wasaaradda, madaxda wasaaradda iyo howlwadeenadeeda muddadii koobnayd siday u shaqeeyeen, oo aan idhaahdo waa mahadsan tihiin, shaqo muuqata dhinacyo badan leh ayaa soo qabateen. Aad iyo aad sida ay hay-adaha garsoorku sheegeen, waxaan rabaa inaan idhaahdo dardar geliya waajibaadkiinana ka guta hay-adaha ay shaqadaasi la qorshaysana la kaashada iyo wasaaraddaba. Deegaanka dhowristiisii iyo daryeelkii deegaanka waa inuu hirgalo, waa inay dhashaqeyso, waa inaanay dhicin isticmaalka qaldan oo ku socda ama ku dhacay deegaanka, una dib u shaqeyn. Haddii la yiraahdo ganacsatadana waxaan leenahay baahida loo qabi karo dhuxul la shito daboola, waa ballan qaadeen ganacsiga gaaskii hal la helo, ha laga ganacsado. Waxaa noo ballana sharciga oo sarreeya guud ahaan oo gacmaha la isqabsanno oo guul laga gaaro. Soomaaliya waxaa xilligan saameynada ku yeeshay isbeddelka cimilada, kaas oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay arrimihii deegaanka
إيوه عميل هذا عبد الشكور شاور باين تسيتي